markii ay falka dhacdada dhacdan horeyna aan ula wadaagnay oo aan cabasho ka keennay in dhibkaas uu dhacay suuragalnimada dhibkaas dhicitaanka uu dhacay oo jawaabta aan ka bixinana in indhaha xafiiska xilaalinta iyo garsoorkaba indhaha lagu wada hayo oo wixii intaas ka soo noqda baaristeedana la bilaabo wixii ka dambeeyna indhaha lagu hayo way taalaa dokumenti aan ka soo qornay oo aan maxkamadda iyo xafiiska xilaalinta la soo wadaagnay waxaa anigoo fadhiya xafiiskayga meel barxad oo bannaanka ah qaybta buliiska galbeed aan maqlay dhawaqa rasaas hugan ah oo hal mar la furay isla markii waxaan qadka u galay saraakiishii isoo wargelisay in ciidanka la hareereeyey waa heli waayey markii aan helayna waxay igu wargeliyeen ciidankii in la rasaaseeyey oo la xabadeeyey oo dhib meesha uu ka dhacay waxaan amray sarkaalkii aan la hadlayay aan dhahay ciidanka sarkaal u dir mas-uul ah ee ka xog keena ama ka war keena waxa la soo tebiyey iyo dhawaq rasaasta aan maqalnay sarkaalkii sarkaal ayuu u diray waxayna jawaabtu sii noqotay ama sii dhashay dhibkii meesha ka dhacay maadaama aan xaq u leenahay buliiskana ammaankana nahay bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas-uula loogu diro oo usoo warbixin uga keeno in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha lagu soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo taleefonkii xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay maxaa meesha ka dhacay marka ku dhaa wuxuu yidhi taliya askari ayaa iga dhaawac xabadna igu socotaa taleefonkan waa igaaga baxyay waxaan wacay sarkaalka kaleeto oo amarka aan siiyaan dhahay u dir qof baxnaaniya meesha waxaan dhahay meeshaas sarkaalkaas ha ku haleynine u tag la soo baxnaani askirta dhaawac askariga dhaawaca la ii sheegana isla asagii inuu xaaladdina baxnaaniyo warbixinta ka keeno dhaawacina qaado iskuma keenaayo ee arrintaas la maareeyay waa uu baxay sarkaalkii markii uu baxay oo meeshii oo tagay maadaama dhacda ay dhacday oo ciidan la hareereeyey oo ciidankii markii loo tagay oo la rabay in xaaladda la baxnaaniyo ciidankii la rasaaseeyey oo dhaawac meesha ka dhashay waxay ciidanku waxay saaran yihiin mas-uuliyadna ka saaran tahay qof dembi galay ee falgalay hubna wata oo aanan ciidankii u xil saarnaa ammaanka meesha joogin uu ahaa inay daba kacaan si maadaama dadkii dhacdadii hore dhacday oo dadkii wax dhacay ayagoo hubaysan ba aan soo qabanay in ayagana la qabto ayagoo hubaysan aan dhibna loo geysanin ayagana dhib kale aysan u geysan annaga waxaan dhowraynay inaan dhib la geysan macnaha asagoo qofka dhib geystay in sharciga la keeno oo aan lagu xadgudbi karin oo aan dhib loo geysan karin laakiin waxaa dhacday inuu galay guriga sheegu ah macali waa la ila soo wadaagay waxaa la yidhi gurigaasuu galay waxaan ku dhahay guriga uu galo suurgal maaha guriga meesha bannaanka guriga intaan la gaarin jooga waa raadinaynaa waa wacaynaa mar kalaan wacaynaa xiriiraan samaynaynaa intii aan xiriirka samaynaynay ciidankii meeshii aan dhahnay bal qofkii dhibka geystay yuusan ka tagin bal meesha jooga aan dhahnay mar kale ayaa askari laga dhaawacay oo askartii joogtay oo aanaan meesha jooga si eedeysanaa loo soo qabto oo aan xiriirna u sameyno ama tallaabooyinka ku habboon go'aamada ku habboon loo qaato meesha jooga askari ayaa marka laga dhaawacay askarigii la dhaawacay marka la isoo wargeliyey aniga ayaa si personaala usoo baxay si maadaama wixii meesha falka ka dhacay baahay weynaaday si aan meesha wax uga hubiyo go'aamada ku habboonna iyo madaxda iiga saraysana aan isugu xiro oo arrintaas si sharciga waafaqsan loo maareeyo markii aan meesha tagnay waxaa meesha u geli weynay xabadihii rasaastii dhicisay oo askarigii dhaawac ahaa ee dhacay ee ku dhacay meel jid isgoys ah ku dhacay loo tegi waayey oo in lasoo qaado ay suuragal noqon weysay saraakiishii meesha ay soo tebisay in askarigii ay suuragal aheyn liifna uu saaran yahay waddo isgoysana uu taagan yahay waxaan ku niri marka halaga joogo yaanan dhibka mid kale geynin meesha sidii haloo joogo xiriiraan sameynay madaxdii annaga naga sarreysay ayaan wargelinay u sheegnay dhacdada meesha ka dhacday xiriir lala sameeyey sheegow oo qad kale ii soo geliyey oo madaxdeedu qadka ii soo gelisay wadahadal dheer kadib waxaan la amray in ciidanka meesha aan ka qaadno annaga sheegoon ciidanka uu xaraysto annagana askariga dhaawaca ah aan soo qaadno oo aan geyno isbitaal geyno markaan isbitaalka geynana meesha aan ka ruqaansano oo wixii meeshaas ka dhacay nidaamkeedii iyo sidii laysugu xisaabtami lahaa loo aado aniga ayaa shakhsiyan la amray qofkaasu kay hadirin adiga shakhsiyan bax baawurka buliiska maadaama xilli habeen tahay weligada calaamada nabadda ee buliiska daaro askarigaasna sheegu qadka kugula jiraa waa lala hadlay soo qaado
askarigi markii aan u dhaqaaqay oo amarna la siiyo ciidanka la yeeka qaada meesha ka sigta oo askarigi meesha u yaalay in qof askari dhaawac oo qaranka u shaqeynayay dhaawacan ah wadana yaalo wax xiriir ku sameeyeen in aan laga tagin suurgalnaysan ahayn inuu san qarankii uu dhaawac ma aan laga tagi karin masuuliyad naga saaranta waxay jawaabtu noqotay anaa u ruqansaday inaan baxo oo aan soo qaado askarigi oo lay faray madaxdeedii u fartay in askariga la dhameystiro meeshi isgooyska ahay lagu dhameystiro uu meeshii ku geeriyoodo oo uu meeshii ku nafbaxo